Somalia, farshaxanka waxaa loo isticmaalaa in lagu gudbiyo fariimo. Waxaan la kulmay Fatima, waa farshaxamise da'yar, taas oo soo bandhigta sawirro dhiirrigeliya nabadda, dhaqanka iyo quruxda dalka. Magacaygu waa Fatima Aweys, waxaan ahay artiste ku nool magaalada Muqdisho. Farshaxanka waxaan bilaabay markaan yaraa. Aadan u jeclaa inaan wax sawiro waxyaabaha markaas aniga aan arkayo inaan isku dayo inaan sawiro oo aan sameeyo. Haday tahay dayihin yani sawiro ama wax markaas horteyda yaalo ama qof. Intaan yaraa wuxuu ii ahaa wax aan iskaga baashaalo oo iskaga ciyaaro. Markaan ahaa fasalka lixaad oo kale ayaan waxaan ogaaday haddii aniga aan dadaal geliyo maybe inaan meel fiican aan ka gaari karo. Markaasaan bilaabay inaan si joogto ah aan dadaal u geliyo inaan farshaxan sameeyo. Aniga inta badan waxaan sameeyaa waxaan jeclahay horta inaan portrait-yada sameeyo yacni dadka inaan sawiradooda sameeyo. Kadib waxaan jeclahay inaan sawirada oo wixii oo markaas maskaxdeyda ama khayaalkayga aniga aan ka keenay ama sawirada oo dhaqanka ah iyo taariikhda Soomaaliya ka sheekeynayaan. Aniga markaas wacyi uma haynin waxaan inay yani wax muhiim ah yihiin oo yani wax jiro oo qofka xirfad ka dhigan kara inay yihiin. Laakiin labadeeda waalid aad igu dhiirigeliyeen iyo macalinkaygaba marka dhiirigelintooda ayaa sidaan ii ahayd inaan sii wado oo aan dadaal badan geliyo. Xiise weyn ayaa loo qabaa farshaxankeeda maadaama ay la kulanto shakhsiyaad caan ah. Waxaana ka iibsadaa hoteelada, maqaayadaha iyo dadka jecel farshaxanka. Suuq aad u weyn kuma lahan laakiin sidaas ayay iyadoo tahay. Haddana waan ku shaqaystaa xirfadeeda waaye yani as a full time waan ugu shaqaystaa. Marka badanaa goobaha xafiisyada ama sawirada oo portrait-yada ah oo dadka caadi sida shaqsiga loo sawiro intaasba waan sameeyaa. Jaranjeedu waxaa ka mid ah tusaale ahaan in qalabkii si fudud aadan u helaynin, waqtiga adiga aad u baahan tahayna aadan helaynin. Yacni waxaa ku qasban tahay mar walba inaad meel kale adiga aad ka dalbatid, waddan kale adiga aad ka dalbatid. Jaranjiga ugu weyn oo ugu horeeya aniga ani ahaanteyda taas waaye. Inkasta oo ay jiraan caqabado helidda agabka, Fatima waxa ay go'aansatay inay sii wado xirfadeeda farshaxanimo.